Wafdu hogaamiyay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geeka kooya magaalada Baydhabo xarunta ku meel deerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maybana garoonka diyaar-degeenka Baydhabo ka dhawaayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo boqolaal ku mid ah bulshada ka nool magaalada Baydhabo ujeedka dareerka Ra'iisul Wasaaraha ee Soomaaliya Baydhabo yaa la xiriirta xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda ee federaal iyo heer dowlad goboleed ankuurgalowga horumarada ku jira Koonfur Galbeed iyo waliba ku qaybgalka xafladda sanad guurada lixaad ee ku wareegatay muddada sahilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hogaamiyahaya Mudane Cabdicasiis Laftagareen wafdiga Ra'iisul Wasaaraha geeka kooya magaalada Baydhabo mayba qaybiyo ku hayana mas'uuliyiin ku tirsan lamada gol ee dowladda federaalk ee Soomaaliya maybana ku horeeyay wafdi kale oo ku socda dowladda dhexe shalaytii mayba isla Baydhabo kooyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Aadan Sheekh Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdu hogaamiyay ayuu ku mideeyeen wasiira xildhibaana iyo ujeedadii ay tahay ku qaybgalowga xuska sanad guurada lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen